السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملك ستجوكتان واندين سلام أمد الصوماليات حاندينكو سلام سلام إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولكن عبد الحكيم عثمان نور وكما قادر شخص صومالي وحان ما انت أصوك على لايف كان وعن ربعين عن كهد له ولادة كسو عصبوناتي دقمد عيلة فوين وكترسن قبل كسنة سومالي لان ولادة صوب حيث اللواب بيراد وديقان كاسبو ذا دقن وحان فرين ودريا لما قرب جوكتا دل يدبت شعب سومالي لان إن دبت جوكتا إن قدها جوكتا وحان فرين ودريا لما علماء يأقوينيهان سومالي لان يسالة دينت ولادة وحد علاد اللي قد دقوا معها حبت يقح يدبات وحوس دبات هذا إلا هذا هي شرفت إلا هذا هنا هي ربتك شرف شخص حق وصار ده مسان وأنا أركته علاد دبات هذا إلا هذا هي يقحوت نم يحرق قحوت يقح يبابا هي ربتك يهدأ تين هي شخص حقه وصار أركته وأنا ده مسان ما أنت وايدين جرات حما وايدين وحجر الآن إن أد مانتا أو 2018 أي تهي أد حبت دب سكو قادتا وحاوية عقلكو هشاقي قفكا اللي يرادة شيري أدير وحبا أيقا قلي لكن وكوسو جوابي دون أي سوك 90% أنا وحانا هاي راشاق ساقني ورمتا نكوشيق وحبا أيقا قلي نيو لابدا بيلو دي ماشي سكو دي ليب لابدا تنويلو إن مابتيا دي دحتاج ولابدا دي نحكا كالسعود marka taasana di kugu jawaabay waxan leeyahay reer shaqsi saxaab reer abtigay xabad xiis uma qabtaan xabad uu haday wanaag leedahay iyo haday xumaan leedahay iyo haday dhibaato leedahay iyo qax iyo qaxootinimo waa soo aragteen maantana sharaf iyo izzi ayuu qof kasta oo reer Soomaaliland uu ku nool yahay caasimadda Hargeysa iyo gobolada Soomaaliland oo dhamaysay u dhisan yihiin wad garansan waana ogtihiin tacab kaas iyo quruxdaas iyo sharaftaas maanta qofkii raba inuu baabiyo ama isim ha noqdo ama siyaas ha noqdo waa u garaadli qof ka reer shaqo saxaar ee maanta sacabka u tumaya qof doonaya inuu inta baabiyana wallahi waa u garaadli iyo billaah walaad hal joojiyo walaad hal joojiyo waxaan fariin u diraya labada nin ee hadda ugu tunka way maamul kan hadda magacan ay baxsadeen dhalinyarada jeegaanta waa madaxweynaha musabbihi iyo wasiirka arrimaha gudaha ina kaahin labaduba rooti qalaalan baad cuni jirteen biyaal cabbi jirteen cad colaada waad soo aragteen colaada sharafta ay leedahay dhibaatada ay leedahay waad soo aragteen waana idiin garaad xumo in ammaanta la abaabulo colaad ka dhaxaysa laba beelood oo reer shaqo waad idiin garaad xumo joojiya aqalku ma shaqeeyo waxaan fariin u diraya shacabka Soomaaliland meel kasta ay joogan dal iyo dibad shacabka Soomaaliland arintan shacabka uu garaacina idinku qaab qabiil eegaya ama qaab jifi eegaya ama qaab siyaasadeed eegaya ama qaab xisbi eegaya ha uu garaacina shacabka ha uu garaacina hana kala raacin waa in la cambaareeyo wax kasta culada abaabulaya ama isim ha noqoto ama hoggaamiye ha noqoto ama siyaasi ha noqoto waa in la cambaaray xabad wax ay tartaa ma jirto reer abtigay aqal waxa shaqeeyo dad aqal badan baad haydeen waa garaad xuma maanta in xabad aad isku qaadataan oo xabad laisku guba beelo meel wada degan qof reer Soomaaliland oo ayna taabanayn dhibaatadaas ma jirto anigaagan idinla hadlaya deegaanka labada qolo isku dilaya 20 wiil oo ilmaabtiyada labada dhinac ku kala jira seen maanta aad ku keenteen in ay xabad aad isku qaadataan war aawe damiirkiinni war aawe garaadkiinni war aawe caqligiinni wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin iyo madaxweynaha muuse biixe labadiinaba waxaan idinku baaqay inaad taadqal isku xidhataa inaad maskaxda ka shaqaysiisaan qabiil ka xoog badan ma jiro qabiil ka xoog badan oo qabiil muquunin kara ma jiro soomaali waa istaqaananiyo runtu hal isku sheeg reer shaqsi saxaab ma isqaanaan waa guulaysateen doorasho dhacday
حرام يا حلال كات كشوب تين بواد قولي ستين هنيا ولا يدين هنيا يد ولا يدين هنيا يي وكرسي قاعد كفر نذا وما يجي السمان لا أتستان أياض واحد بحسه واحد اللي هذا الشيء عام يا قروبيس يا قبيل وروابة قولي ستين والله يدي كهر حرام يا حلال بكات كشوب تين دتك معمول أو دتك عقل كوه جميع ما أها إنا تجفئي قبيل ما أنت سوى قاطعنا ما أها دارها هرقيس كاليسان إيا نبادا الوصول نحمر إيا إلا إيا بلو يعبد إلا إيا يعبد إنا طاب إسان ماه ورميادا كوكوس قادن دمير كينا قرح مالو وبكاد عاي حسوق كاد عن عاصمة الصومالي إيا قبلات الصومالي كبير مالو البقير إيا واحد تاقى المصيب الصومالي لنا عيادي إنا كوكوس قادت وحكاد عاي هرقيس واحد لا ترتمس عاصمة هم مانت أقوين أفريكا إذا كان حبط بس قاطعته، بيان دمير كل ناري، وحن فرين قارة ودرايا، وحن فرين قارة ودرايا، أبتياش يجا خاصها، بيش قرحة جس، أبتيال، تعقل يجي ثير قاضي هيدا، مسك أحد يغير شخص حاجنا واضح هيدا، وحويان بيلس كشين، سلادين تنا واضح هيدا، حتى عرورتي إني دخو يرفضوا ضادا أو فضي ياري دعي. إنك لفت إنه سمرة الدلقات بدن موجية حبت ولا جف في عينه حبت ولا جف في عينه حبت ولا جف في عينه دجال ويلبا كل أنت لكن ولك ما أدش هنتبه كبر برتا الدلقات موجية إنك لفت إنه بعشر جرحجس السماد الدلقات هم موجية قرتي دي ساق بتيه جرحجسه عقل يساق بتيه مسكح دي ساق بتيه هم تاني دين شيء أبتياشي أنا وأجعلها أبتياشي هم نظم بين بين الدون كي يجعل بقول جعله عقل يجي إسحاق مسكح ده يعقل جانا يجعل ككام عقل يجي إسحاق باتين مسكح ده إسحاق باتين وحاءات سما إنسان احترام موجية دول قاد موجية عروتي إنه هدا يدو كف دول هذا وفضي دير أول عي ودول قاد ودلقات ودلقات موجية حبط يمانت ولا جف عينه إن سومال لا جف جف يا قبيل قبيل أيوة شفته واحد جرى شراء إعلامي ساكا اسم هذا بيش الجرح جس والله دقيقة بيش أبريل إلهي الشركة ساكا دقيقة شير خير قبى شير خير قبى إلهي الشركة ساكا دقيقة وخير قبى أنا حكسو بحا إلهي وحنا نقبر يا إن إلهي الشركة ونقول مدلك قد يدو وناجا أي هرس هذا اسم هذا الجرح جس بيله غير سومال لاني بيله الصومالي ده ما يكون طيبا شركة سنو حن رجعين دونا إنه النقطة شر سومال لان قصة دبالة سيدي أحد يسكت سيفي عن حسبك كل مية إيه التلاذة حد هاي ما لحد يسأقوه في الرئيس أو كم دي هاي محمد كاهي وها هو جامية السنام أو كم دي هاي مدحوينها مصبيح أو سجن ها هو جامية السنام أبتيال حبض واتيش لا يدو جيدين مصبحي وجهك أدمان تلاه ده يا محمد كاهينو وجهك أدمان تلاه ديهين ما يدعون الحين شال مركز دورك كوتشرتين ما يدعون الحين فكرة صومالي قبيل قبيل كادك مجرتو كنت هالس كشاب رجال شق صحقنا قبيل قبيل كادك مجرت هذا رجال شق صحق وايس قانا وأهشان ولا يدين هنيجي جوجيا شجعان صعب جروب وحنا مالين تدوي دوكو هاللي نيكي شجعنا السلطانين ويا باش صعب مصيبر عك هاللي أنا السلطان أرنا صعب عن أرنا يا صعب وها نندم عمامة حران أو أنتم مال سوا فريستي إسكام تغيت أيوها بل واحد صوش قاتا تستن اسم جرح جزء أنتم مال سوا استعج وح قبل كهل ولي مكاسة لوس عبني صعب صعب لو جراعي خير شخص حقه أبتيا عقل وهالشقي سومالي اللان عدو بدن بين الله إنك عدو متين ما لو البقاء قرح حمر كدعة أما مالك الصوماليات كدعة وأجر متان وكحماتان لكن ضد الصوماليات ما أنت كفر حسن ولا هذا كدعة علفون وكدوا أي سنة يا إن هرجيسة علاده تابت أبرع تابت ولا فعانه تابت ملو تابت كوا هذا بس اللي هو هرتكره
عقلك هالشقي أبطياشي رأيش رأيش حاقو عقلي أدشالي الغولي سي سومالي لا يدو حبادو دعصو وأدوكتين صدن صنو أي مرسا دقالكي سومالي انتا صدن عانا العبي والتي في برواقك وجل عقلي أد معامل كوكول استان كالا دنبينت يدولو دمانت أي كتفتو سومالي لا أمنك كتير برواقاتو كتير بس عقلي استعمال عقلي الله صبح جوجي حبط جوجي حبط حبط جوجي عقلي هشقي قرب جوجي خير شخص حق دل إيه حتى غيرنا وحن دعية قرآن أذك سوسارة قرآن أذك سوسارة حتى غيرنا وحن دعية يا قبيل إن قادم قبيل وح أترى مجرد قبيل واكي بربوريه صومالي واكي ادون كودن بربوريه قبيل يا قبيلة محمد تران صومالي لا بينو نهاي دغانك ولا ودا دغان يحي هل احترام احترام هل موجي هل جوجيو تقالك ولاده هل جوجي ابتياشي غرحجس وان اي دولقاد موجي او ان ايغا لفتود حبد كنتكتين أمان السمرة يوحجرت بيشك الحجز دب يجي لفتو ده سكون نقدان حد يلاقي قدرني هاي جوال هلا ديكو هلا حلي لكن ينان دربان تومين ينان علاد أبابون علاد ما أنت الصومالي لان كده عضو قف قصت الصومالية وصود وين يا صعب كون أقرأ عيا صعب أيو أقرأ عيا جوتي يا اللي يذكو يرسن والله انت علاده صدر بلابتي ادى مغنى هانتي تلفون كي يمركو صومالي صوالي عبا ولبو ذا محايد راه ميت انا بيغاي او حالي سوشيغ يا مصاب بكر بس او حالي سوشيغ يا ميت انا بيغاي او سعد يونس لباتن ويل دوين كي دالين بميشي والله تلفون كي يمركو صوالي عبا صوالي عبا صوالي عبا وكو دمي او كادمي شاشة صعبة اسكن نقطة اسكن نقطة اسكن نقطة مصبحي يا محمد كاهنو هاو هور سيدنا هاو هور سيدنا قحوتي يا قح شعب كرهير سومالا هاو هور سيدنا قاجع يا فقر هادون دومينينا قريها يا دارها كده سنة كسي برحي بربي الله سعنا يا بورمي هادومينينا قولها قورتي سومالا أمان علماء السمدة وحكرت قال كسيبت كلا بحار انت هل الدمي ما جا عن الأول ريجا يلي راح تجاي عن ترى جوتشي أفهم هذا جوتشي نبض يولا لم يدعان هالغوط حليه أوكي شان يصاد يصاب عنا بتوقع قبل يا go ahead اوكي الو انا انا ابتي ما في عندي الحمد لله شان ابي انا ابتي شان ابي تم عبد سودو انا ابتي اد بان كو سلام يا مركه هوري وحانا كو فرح أحسن أي مدام أو معرفة وناج يو ولكن ماذا دتك حسوسي سو لكن سو مالا إن أبتي ولي بام بيشي ساق هذا كبر باه يا مفهمت نم عمر كله هاي كسر بالعالمين بلي هذا وارون مفهمت دتك واحد هذا إن سو ما كانوا كجو أنا وان كجو أينا بيلك هلا لدقة هرتا محلي ده دتك قارنا هرتا دوارون تودو إني حناقان قرب يقولي هنا ماشي إنه فير يو مارتي دتك وذا سنا هذا أن سنان تنو في عنتو وعدالة إيه وارون هل يي قارن وانكو سلامين هذا مركا وحوي إننا إن هل يي قارن وانكو كمان يا أبتي يوحي هيا يعني وحوي إننا عدالة دي سنان ماشي كشرتوي يعني دتك ولا على ذي عبنا يا وحوي ولي جيت بيننا جورتي أضيالي دقن يكلا دم بين بينه لهين ما أكتر
Arun. Marka ha waa in la isku tanaasulo meeshiina deefeer laga dhigay aan laga dhigin maaragtay qabiileysi garanaysa. Arun. Taas horta Soomaaliland waa inay ka waantoodo. Waan galay labti haliye qaran isoo waan ku qabanayaa. Heh. Bari ilaa iyo galbeed wax weeyaan in la sinaado. Hmm. Ma fahantay? Taasay marka waan ku imanayaa. Isaaqan waxaan u sheegayaa dadkan kale idinka ka wax badan. Anuu Isaaq markuu la idaado aan la yaabaa. War Soomaalidan kale idin la deganay walaaladiina iniga ka wax badan. Ma fahantay? Labada anigu dadka kale aan u hadlaa. Waayo ninka Isaaq ama Sacad Muuse aado ama Habar Jeclaad ama Habar Yuunis ama wuxuu doonaha ahaada anuu ii simayay waayo magac Isaaq wax ku cunayaa. Ma ogtahay? Warunta. Laakiin aniga beelahan kale ee Soomaaliyeed ee degan meesha ayaan odhan lahaa ha loo badiyo. Anagu waan ku badannahay meesha. Ma fahantay? Horta cadaalad darradaas way jirtaa shaahan waa runta ina abtay waa beesha reer abtigay ee reer shaqsaaqna meel walba oo isku koobeen saa ay tahayna wax walba horta waxaa ka muhiimsan nabadgelyada waa run ummaduna waa in nabadgelyo lagu wada noolaado nabadgelyaduna waa nolol nabadgelyo la'aan nolol ma socoto waa run qabiil maanta qabiil ka xoog badanna ma jiro waa run iyadoo ay saa tahay oo hadda doorashadu waa lagu kala guuleystay qoloon baa xukunka qaban lahayd xaaraan iyo xalaalba markay doontaa ku dhacdo waa run waxaa laga ficinaa in ay la baxaan nimankii kulmiyey jeegaan wax la yiraahdo inaabti iyagu lamay bixiyey waa loo bixiyey okay kuwa tuurayaga inaa loo bixiyeyba laakiin wadaarka samaanada rooda shaane hadalkii ninkii dhammaaye ismka sheeganay wuxuu ku hadlay marka wallaahi waa ayaan daro in maanta reer abtigay xabad isku qaataan oo been la isku dilo dadna sacabka u garaacaan wallaahi billaahi waa murugo wax waxaad looga xumaado labadan jilib ee inaabti isdilaya horta waa laba jilib oo weligoodba the last one years horta way isdili jireen ma fahantay ha laakiin waxaa yarun baa wax weyn keena oo ma garanaysaa dee maxaa la yidhaahdaa ay qabiiladii kale iyo beelihii kalena ay ku darsoomayaan ma fahantay arun laakiin shalay toole Soomaaliland wixii soo maray way ogaayeen oo waliba kali ku noqdeen ma fahantay oo ay qaadeen marka tii shalay cadi maanta waa in laga waantoobo oo waliba qof walaalkaaya ay idinka dhexdhacayso ma fahantay arun ha qof walaalkaaya markaa dishid yacni waxba kuma soo hadhin marka waxa weeyaan labadan beeloodna ilaah kala qaboojiyo insha allah waa wiil iyo abtigii waa sida nada jibraa bukurti iyo reenuur koo kala waa la isdhalay xaggana waa laga ooyaa xaggana waa laga ooyaa maxaa la isdhalay anigayaa kula hadlay shaaniyeel anigayaa kula hadlay telefoonka soo dhacba waa la boodayaa waa run sacad oonisi muusa bukur reeraha meesha ku dagaalamayo dhamma eedooyinkii baa wada dhaxay waa run labaatan wiil baa nagaga jira marka soomaali waa is wada tahay weliba reer uqooy waa is wadayaa waa run arrintan arrin aan filanay maahayn maxaa fariin ayaan u diranaa dhammaan madaxda ee ismada Soomaaliya aan waxaan ku talinayaa arrintan dhammaanta madaxweynaha waxaan sameyn lahaa ha horta number 1 waxa la galay doorasho doorashadii sidee noqoto khiyaamo ama sax sidee noqoto qof un baa soo bixi lahaa waan Muusa soo baxay okay beeshii xal ilaaday garxajis waliba garxajis aan kala reebe beesha Habar Yuunis weli yacni cad iyo waxaan garanaysaa uqdadiiba ku sii jirto dee markaas leedahay waa lagu boobay yacni uqdadii kaama ba'aso anu waxaan dhihi lahaa Muuse intuu baxo ha hor fadhiisto raaligelin waa tala wanaagsan hagaajisa inaabti waxa dadkan waa in lala hadlo oo lala fadhiisto oo lala xaajoodo ma fahantay waa run anugu taasan ku tal Muuse isaga madaxweynuhu u yahay qof kastaba meel kasta ay degan yihiin marka waxaan dhihi lahaa dadkan ha u tago ha la xaajoodo dhibkooda yacni ha dhageysto wuxuu ka bedeli karo cabashadooda waxa ka bedelo saas wadanku ku horumaray laakiin doorashadiina khalkhal baa ku jiray oo waa la iga cabanayaa anigiina waa nii aamusaya inaabti dee garxajid ma aamusay fahantay waa runta garxajidna waxaan dhihi lahaa walaaloo shalaybo dee waa tanaasusheen oo waa kii sida quruxda badana u tanaasusheen tanaasulkii 4 sano mise 5 sano soo socotay iska tanaasula suga insha allah tacaala dadkuna way nii hiilin doonaan baritoolada qofkii tanaasulay qaabta qabiil kasta raacaya ma ogtahay waa run ilmaadeeradayna taasan kula talin lahaa dadkan kale ee beelahan degay dulbaanta
iyaga dib ha loo eego, waayo Isaaqow Ilaahay wuu ina darbiyey meel kasta qol ballaarsanay, laakiin dadkan kale xaaladeena inala dega aynu eegna hadduu aad baad u mahadsantaa shaane abi timcada inaad abti ilaahay kala qaboojiyo aad baan kugu hambalyeynayaa thank you so much السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مدح يا عم أنتوك والسلام يا جراد. أد بانك عاير قاعد أبتك على السوق. عدي يا استعبت ماشي كل جتلات بان دي السلام يا دمان وانا أقوم هات سنت انت هاد معناها عاد بوشدين سومال لما يقول بيك قلو ليهين عاد معناها دردر قلن سو عاد نبض أقو باقة سو wax loo baahan yahay barnaamij aad u fiican baad haystaa waxa kugu mahadcelinna adiga oo nin walaalkay ah oo dhiig dhacay naga dhaxeeyo thank you so much gabadhii hadda hadlisay le reer hebel baa cabanaya anigu horta gabadhii wax loo jawaabi jiray maahan gabadhana waxay ka hadlisay qabyaalad looma joogi jirin reer baa cabanaya inay ka hadashana xataa gabdho laguma ogeyn runta ma kala hadlo haye macnaha waxa weeyaan rag baa meesha farxad gabadh wax jiray sheegtay abti way dhibaatadu way jirtaa dhibaatadu way jirtaa gabadhuna waxay samaysatay waa point jira ayay ka hadashay macnaha haddii micnaha pointigu adeerkeed ugu sheekeeyay amba ilmaadareed ugu sheekeeyay ay ka hadasho gabadhi micnaha weligeed hore u socon mayno soo moogi gabadha lafteedu hadda aqoon badan u lahayn gabadha lafteedu iyadu maaha kuwa ay leedahay way cabanaya waa kuwa laga cabanaya xataa albi ku aadasho taariikhda xisaabta inaad garataan maayo walaal madaxa calan weyn isu ognahay rag meel ay ku tartamayaan tarta ku dhex maray meesha gabdha may tartamay rag baa tartamayey raggana midu baa laga badiyaa laba fardoodu isaaryadiyey midun baa laga badiyaa inay gabdhuhu soo dhex galaan dhaqankeena soomaaliyeed miyaadaan meesha ka jirta colaada meesha ka jirta meesha aad iyo aad baan ugu xumahay muusena waxaan ugu baaqi lahaa madaxweynaha hadda loo caleema saare ilaahay micnaha uu ku garab qabtay nasiibka iyo si kastabay noqotaba ku helay aynu calmarnay qofka bini aadankaana haddii madax loo doorto samada laga soo calaamadiya magacaaga caadiga samada laga calaamadiya ilaahay baana madax ka dhigay samadan laga soo calaamadiyey aanba wixii doona micnaha hau qaatan qof kasta waxaa oran lahayn colaada soomaali meel walba ay joogto waa inay isku tagtaa oo ay ka qayb qaadataa oo ay micnaha sidii nabadgeli uga samayn lahaayeen nabadgeli looga sameeyo oon somaliland qura xataa lagu koobin meel kasta laiska yimaado oo nabadgelyo loogu baaqo anigu sidaasaa oran lahaa saaxib qabyaaladan iyo gruubkan hadda jeegaanta iyo waxyaalahan xamaasada sii kicinaya iyo hadalkii maalintiiooda aad arkaysay dhammaan ninka ismka ah sultaanka ah uu gole ka dhex lahaa maxay kula tahay arrintaas arrinkaasi micnaha waa oday baan anigu oran lahaa oday qabyaaladaysan keligii iscaleema saaray keligii qabyaalad u baaqaya annagu haddaan nahay dhalinyarta somaliland amba dhalinyarta somaliya meel walba aan joogno annagu arrinkaasi kuma raacsanin odayaashu caloosha u shaqaystayaasha ah mijita qaadka haddii loo qaado micnaha reer hebel baanu nahay ku baaqaya annaga mid kama nihin arrinkaa isaga ah kumayna jirno waxaanu aaminsanahay dhalinyarta hadda soo kaceedaanu nahay aqoontayada iyo waddanka saan wax uga bedeli lahay okay aad baad u mahadsantaa waa adigaa mudan saaxib qaar aad baa ku salaamay maashaallah aad maqlayseen inshaallah biidni illaahi kariim waxaan baaq u diraya hadeer madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland muusabiixi cabdi iyo dhammaan inta xukuumadda haysa muusabiixi
waxaan ugu baaqay madaxweynaha inuu la shiro oo la kulmo waxgaradka iyo ismada beesha garxajis. Waa inuu tagaa deegaanada beesha garxajis, waxay tabanayaan, waa inuu weydiiyaa, waa in wax kasta lagu dhameeya wada hadal. Xabadi xal maaha, xabadi xal maaha. Marka insha allah bidnillaahi kariim ilaahay colaadaas ha joojiyo beelaha kale ee reer Soomaaliland. Waxaan ugu baaqayaa marka colaadi ka dhacdo gobol ka mid a Soomaaliland, khaasatan beelihii dhulbahanta berigii dhowday isdilayeen, beesha Isaaq waa yimaade, waana soo gurmade, waana kala dhex gale. Marka waxa weeye beelaha dhulbahante waa inay yimaadaan oo ay kala dhex galaan arintaas. Dadka walaalaha isdilaya waa in gurmid loo fidiyaa oo lakala dhex gala, wanaagana lagu dhameeya. Sulaymaan, halo, assalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Walaal, aad baan kuu salaamayaa. Aad baan kaaga qaada walaal. Walaal, horta adii markay hadlaysa marka ugu horeysa dhexdhexaad noqo. Okay, go ahead. Waa runta? Soomaa. Waa run haye? Waxaad ka hadlaysay Soomaaliland dhinacna waad raacsantay Puntland markaa ka hadlaysay. Hey? Adigu nin deegaanka soolka soo jeeda baa tahay. Waa run. Dhibaatada gobolkaaga haystana kama hadashid markasta. Aye, ku soco. Deegaanada hadda waxaad xooga saartay inaad ka hadashid beel ishaysato oo Isaaqa ka mid a inaad ka hadashid, laakiin duruufta adig ku haysata aad taraacay. Marka walaalo, deegaanka sool marka la yiraahdo dhulbahaanta laftirkooda igaad faraar u haystaa oo Soomaali Maxamed oo dhan dhibaato aan haynba haysato, haye, inaad taa xooga saartid ood ka hadashid deegaankooda inay mid noqdaan ama maamuladaas mid ka mid a ay u tuntumsadaan ama mid iyaga gooni u yihiin ay samaystaan, in aad ka hadashid ayaa muhiim ah. Laakiin dhulbahanta walaal waa Soomaaliland. Taafusta markaynu xaqiiqada u wada hadalno inaadeer, dhulbahanta waa Soomaaliland. Yacni dhalasho deegaan ahaan waa Soomaaliland, ka dhalasho ahaan waa Baaro. Laakiin Soomaaliland iyo beesha Isaaqba waxay aaminsan tahay dhulku inuu Soomaaliland yahay, laakiin uusan dadku sun ahayn. Okay, inaadeer. Laakiin feeri, dhulbahante waa Soomaaliland, taas bay diidan tahay. Laakiin dhalasho ahaan waa Baaro. Yes, laakiin dhulkii baa Soomaaha. Inaad dhalasho ahaan waa Baarood, ma fahantay? Laakiin deegaan ahaan waa Soomaaliland. Taa miyaynu isla diidanaanay adugu? Deegaan ahaan siduu maamul Ingiriiska u sheegay, deegaan ahaan waa Soomaaliland. Haye, laakiin dadkii madaxa Soomaaliland u ahaa ama shacabkeediiba haddaysan adiga kuu aaminsanayn Soomaaliland inaaba tahayba adugu, oo ay kuu aaminsan yihiin inaa nin daarada tahay oo deegaan kale ka soo jeeda, sidee isku aaminsan yihiin? Sidee dhexmari kartaa iyo wada hadal iyo maamul inaa wadaagtaan? Waa runtaa, laakiin waxa weeyaan dadku waa Ilaahay baa isku beeray deegaankan, wax la bedelaya maaha. Marka ku dasho anigu wadaadhalashaduna waa wax loo dhashay deegaan. Eeg, dhulbahanta walaal waa Soomaaliland, dadkuna nabad iyo deegaanku dadku waa wada degaan. Dhulbahanta Isaaq waa isdhaleen. Aniga in kula hadlaya, meel kasta aabahay baan kasoo galaa dhulbahanta, laakiin meel walba waxaan ahay yani faamiliga oo dhan Isaaqa boqolkiiba sagaashan aabahaybaad kasoo galaa. Fiiri, soomaalidu waxay tiraha ma taqaanaa gabar iyo hooyi, markay gabadha labada wiil marka hooyi aabo dhalaan oo guriga kasoo dhalato, gabadha waxaa la yidhahdaa markay guriga jirto tarantiina ma tirinaysaa la dhahaa, mid nin kale tarantiisa badinaysaa baa la yidhahdaa. Ma ogtahay taas? Ninka ma jeertee wani dhalasho aad wadaagtaan dhigna wadaagtaan, laakiin ninka hadda ku abtirsani sida aad leedahay reabti waxaa isku nahna maya dhegaysante ardo waxoogaa ayaa dhiiggu ku yara qaadin
igu ku yara qaadi mafahmasa dadku dulbahanta waxa ku yiri deegaan ahaan waa Soomaaliland laakiin dhalasho ahaan waa daarood waa harti taamiyoon isla diin harti yes islamana diin okay haye maxaa marka maxaa khaldar waarunta aad baa ma sabtay ardoy boqolkiiba boqol xoogaa waa isla waa xoogaa waa yara karta cabaar xagga qabyaaladda marka aad baa u mahadsantahay walaal ardo aad baan kuu soo dhaweynayaa waxaan hadda la hadlayaa madaxda ugu sarreysa xisbiga kulmiya kulmiyow xukunkii maanta waa qabsateen waana haysaa xukunkii maanta waa qabsateen waana haysaan xaaladda dejiya waqtigiina aanu dhammaysana saan cid in qabqabsanaysa ma jirto laakiin xabad ha bilaabin haddaad xabad bilowdaan oo colaadi bilaabato taa waa ninna laga faa'iidi maayo marka waa kaas dhammaan ummadda soomaaliyeed neelkasa joogto allah barakeeyo colaaddaasna ilaahay kala qaboojiyo colaad laba qabiilo soomaaliyeed wax lagu farxo ma aha asad waa ku soo qabanayaa okay aaway asad asad cumar waa ku soo qabtay nin sare salaamu calaykum waalaykum asalaam garay saaxiibkii asad aad baan kuu salaam magaa qaad gudoomi ay war soo dhawo gudoomi anaa ku daawanaya ma garat haye yani waxaa isdhahay inio tukaradiyo arrimo xiisala waa ka hadlaysaa laakiin meelahaan weligay maqlan xeel afweyn iyo dadkaas ayladh haysa maxaa alay waxaan marabna uma soo gelina arrimaha xasaasiga baa ka hadlaysa aaway magaciisiyo asado tukarak waa deegaankaygii gowne waa la haystaa may waa deegaankaygii anaana jooga anaana qabsaday soomaada garan marka tukarak iyo ceel afweyn labadaba waa deegaankaygii waa deegaan soomaalilana kama hadlayo deegaan kale asado may fahm cabdixakiin deegaankaada waan garanayaaye ceel afweyn iska daa asadow tukarak iyo ceel afweyn labadaba waa deegaan soomaalila tukarakna anaa jooga anaana qabsaday anaana haysta soomaada garan laakiin dhalasho ahaan de waa iska kolle waxaa ku gubaya waa dhalashadii waa fahmayaa de ragin maadeeraynu nahay laakiin deegaankii de waxaan ahay nin soomaalilana taasna ogow aada oo mahadsanta mr asad oo kusoo dhaweynaya nin culus thank you very much okay baba yaa rabay in la soo qabto aad baad u mahadsantihin dhammaan run ahaantii waxaan arkayay dad badan oo sacabka garaacaya oo colaadda soomaaliland in colaad ka dhacda aada u soo dhaweynaya taasi waa idiin garaadxumo dadka soomaaliyeedow marka hore dad soomaaliyaynu wada nahay marka islaamaynu wada nahay colaad soomaaliya ka dhacday meel ka midana inaad ku faraxdid waa idiin ayaan daro shacabka soomaaliland meel kastay joogaan marka qara xamar ka dhaco ama colaad meel ka dhacdo wallaahi aad bay uga murugoodaan waana u gurmadaa marka atleast haddaydan wax kala taraynin markaad arsan dad walaaladiinoo colaadi dhex martay u duceeya oo waxaad tidhaahdaan ilaahay ha kala qaboojiyo turaabi waa ballan waaye nin culus isog aaway turaabi asalaamu calaykum sheekh aad baan kuu salaamin turaabi xaashi salaam sare kaliya laab
حالات دكورة قولي يا كتير أدم توصل ما يأينا درك علي سولو هذا وير فوح مايو مقرن الساعة هذا لما سو بحني حافظها لسك تشوي والله وير كين يد فوح مايو هذا حافظه يدو أكمل مقرن هذا إلى أبا باور بن وعنا يا تكس مردو جينا إن شاء الله أوجد حالات إني خصمت هاي واحد ده كل وير كحب واحد وقت سدرن علاه دم ما أنت كتاعن سؤال الآن ماي تكرق والله كلام تكرق ديجان كسوة حسلون يهاي ما شاء الله قعدت السمال عندما يقولون كجرا قعدت معمول كسمال الآن وديجان كهاي شيخ هذا ضم هالسنة أنا قدرت كيف تكرد القوان عام السنة هاي نقول كوقي إني أجا أبي إسر إشكوي جي إسرعان قرارن آه بطل أنا أجا أسمعها سنتة ما أنا بمدي قدم بس كعري سام قرارن سا قعدت هاي أفعلها بحجليست أرماها سومالا بطلن دور شرنا وقوع مباري هادنا وقوع مبارين ياك بطلن حيبت معناها أودي أبكدو أودي أبكدو أيه ما قررنا ساعة أنا أقولك إن ولا لا يقررن خاتمو إني أزرع نقضان أدوان أسودوين إياه بطلن ووضعين إذن إسلينين ملحا ربانتا السباب أي انت اسكدلي عيد كد شي ملها حسره وابته واكو سو قمر يا اسو هي انت اسكدلي عيد اسكد شي ملها ما قرت شي ها مركا وحاني قبل شمال عندنا اسلين ملها انت اسليش الله ونحن انت دي مت الله ونعج انت ما انت نول نول هالو راديو ان اد بانو عم بارين يا متقنا مملكة ان قرو اسكو دي معناها دبر جبن انو كسميو هادي جور يا رغادين قبل الصلاة السنة عين. أت بعض ما تصدق عدالة ذات كارس أرونتا. ترابي. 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 طار تراب وكعج أي. علاد وحق هذا مركا إن شاء الله ونقوصه نقوم دونا إسر وحنصوه قبرا يا حسن قمبراوي أبتقي السلام عليكم حسن قمبراوي أبتقي مرها دينا يا حسن قمبراوي أبتكم هايو سوى تاقو اسماعيل فارح ما قرانا ديقا ترابي ان شاء الله واكو سو نكون يا ديله هي يرادو كاغو اي قفكي وانا كهاد ليون بان سو قبانا يا قف اسكا اسكا جبيسن سو قبان مايو ساول اسعود اصحابته دقالقا عبد الله محمد عبد القادر صومالي ها اني سو قبا وا سو ترابي واكوجي ذاك وحقاك علده تأدب نقوم هالسنة هاي ترابي حاشيو إن الصحدي إن ماشى بلى رفض قال لك ودي أود عم باريسي أود أكتهي ما شاء الله أدب أم هالسنة هاي إلى حق إلى حق جرنسية ما شاء الله وحويان يعني علاط يدي بسكر دعاء سمال بيل كستا الصومالية أي سامينسا قبيل كسم أي سامينسا أحلو فرحم معها إلهك لقبوتيو أبتيار شيء إلهين علادة هجوتيو وحي وضعنا نبات إلهي يقه وكوبو جماعة راح ماكو قرانين حرمي سوك آوي لما أنا أتبع ما سنتين إن شاء الله وأكب حياة أدي لها يرادو وأكب حياة الله يفكى لما أود السلام يا وحنك سود قبل قبلين يا إلهي مدى سكلا قبل جيو استمدى السومال الآن هي سياسيين تنا عقلك هالشقي عقلك هالشقي لا سبحانه وتعالى نحن نقبر إياه
in ilaahay kala qaboojiyo dhibaatadaasna uu joojiyo intii ku dhimantayna allah u naxariisto ninka isoo yidhi samater balag adiga maba hadlaya wax soomaali inaad er soomaali u ahaan jiray waagaan calanka keenaban soomaali ahaan jiray laakiin maanta waxaa noqday soomaaliland oo baasha aan idin keenaban dib ula noqday marka maasha allah marka insha allah waa idinkaas dhammaantii khayr baan idin rajaynayaa turaabi isoo qabo okay turaabi isag turaabi xaashi nin culus ku soco sheekh soomaali waa maqlaysaa soomaalia uu kaa go-ay waa ku arkayay niyow qolyahan kamerada qolyahan ma taqaanaa wax fuudaya isoo gelaya hadha waa iska jeediya kowdhe niyow soomaalidu waxay ku maamaadaa oodi ab ka dhow dadkana maanta labadii isku soo dhowaan karta in laisku soo dhoweeye weye ma fahamta maanta labadii isku soo dhowaan karta soomaali waa in laisku soo dhoweeya ma fahamta marka niyow waxa weeye arrintaani waxay ku dhan tahay aad baan usoo dhoweynayaa walaalaha reer waqooyi oo israacay ma garanaysaa haye de maamulka garowan waxaan leeyahay gaalkacay ugu dambaysay oo hadda galmudug raacday ma garanaysaa waa arun labadaada gobol allah kuu barakeeyo ma garanaysaa walaalahayo budlan walaalahen ilaha labadooda gobol u barakeey u duce allah u barakeeyo walaalahen labadooda gobol ma fahamta aamin ya allah turaabi ilahay ducadaada ha aqbala reer budlan maanta waxaan u sheegayaa dadka gobollada sool misanaagay degan dad masiirkooda dad looga arrimiyo ma aha warqofku de asaga masiirkiisa xaq u leh meeshuu rabo la aadi karaa intaan isku haysano waa intaas moogta waa runta qofku miyaanu wuxuu rabo samayn kara asagu miyaanu dhulka lahayn taas ma oga nimanka aynu tolkanahay budland taas ma oga muhiimaddu waa intaase adeer waxaani aayad qur-aan oo la beeniyey ma ahee qofkani asagaa leh meeshuu rabuuna aadi karaa anigu intaa keliya unbaanba adkeynayaa dee intaa keliya laisla fahmo dee may waxaa lagu leeyahay waxay doonayaan nimankan aynu tolkanahay inay yidhaahdaan dadku waa harti harti daaroodnimadii bay mar hore cuneen oo ay aaseen oo waaleen marka hartinimadii maanta wax ku raadinayaan waa maxay turaabi waa kaa go-ay waxaan u malaynayaa qolooyinkii reer puntland oo aad kugu kacsan baa weerar kugu soo qaaday oo kugu soo noqonaya insha allah turaabi ma ku jirtaa turaabi uu kaa go-ay insha allah kusoo qaban doonaa insha allah okay insha allah waa ka baxayaa mar dhow insha allah ilaahay ummadda kala qaboojiyo dhammaan bashbashii barwaaqaan idiin rajeeyey dadka soomaaliyeed salaadii baa taagan insha allah biidnillaahi kariim ilaahay dhammaantiin khayr ha idin siiyo marka insha allah waa idinka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu